waqti dheer nagama qaadanayo sababtoo ah waxa igu soo xigi doonto maama saar waxaan rabaa inaan aanii falanqeeyo the African Leadership Network ay Doctoressa Pumzile ay ka hadashay may maqlaysaan si fiican hadda may maqashaan yani waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo ama aanii falanqeeyo networkaas wuxuu yahay waxa loogu talagalay wuxuu soo hoos galaa horta hore in midowga Afrika African Union ka soo hoos galaa waxa loogu talagalay in gabdhaha raba inay u tartamaan xafiisyada ugu sareeya ama siyaasadda raba inay soo galaan inuu caawiyo waxaa loo abaabulay markii la arkay gabdhaha raba inay siyaasadda soo galaan inay kaligooda hadbiya maal mamar inay ayna haysanin dad oo caawiya qofkii maanta yiraahdo waxaan rabaa xafiis inaan u tartamaan hadda iga soo qaadan qof oo dhexda ku soo dhuqsado ama ku taakuleeyo ama ku gartaagan maleh marka networkan waxaa loogu talagalay in gabdhahaas hadii hadda gabar ay rabto inay madaxweyne ka noqoto Tanzania kaleeto in gabdhaha kale ee dalalka kale oo Afrika joogaan inay intaas kugu imaadaan ay caawiyaan oo networkaas soo hoos gala. I would like to shed a little light on the network that has been mentioned by Dr. Bumzile, which is for the African Union. It falls under the AU and it is designed to coordinate all efforts to help women who would like to compete for leadership, so that, for example, if a woman wants to become a president somewhere, for example, like Tanzania, other members from the network will come and support her, because women do not get support when they express their interest for leadership. yani network aan midowga Afrika kelima soo hoos galay waxa kala shaqeeya hata UN women oo qaybtaasna shaqada ka qabato yani chapter-o wuxuu leeyahay dalalka kala duwan oo Afrika hadda laga furay waxaan aan rabnaa ku talo jirnaa Soomaaliyan in laga furo oo maxaan ku dhahaa aan ku xirnaano walaalaheena kale to dalalka kala joogo halganka ay hayaan aan la jaan qaadno These efforts are not undertaken only by AU, because there is a partnership with UN Women which also helps a great deal in that process. And we have chapters in many countries, and we also, our hope is to have a national chapter, platform in Somalia, so that to help all women who would like to have to compete for leadership in their country. waa ku faraxsanahay wada shaqaynta aan leenahay UN Women ee 150 waxay la shaqeysaa bulshada rayidka 150 kale tan waxay la shaqeysaa 150 dawladda marka waa ku faraxsanahay maanta inaad meeshan ka soo qayb gasheen oo runtii aad nagu soo dhaweeyseen waxaan ku leeyahay waa ku qiiroona markaan soo deganeeyay heesaha aad qaadaysaan way ku faraxsantahay madaxdeena way ku faraxsan yihiin runtu waa wax aan aad u xasuusan doono waana ku mahadsantihiin I would like to end by thanking you for your cooperation. And UN Women works 50% with the civil society organizations, and the other 50% is reserved for formal institutions. But your songs, since our landing on the land, until now, your songs and the words of encouragement you gave us have moved us, and we will not forget all whatever you have provided to us. waana runtiina saad sheegteen oo heesihiin iyo baraanburkiina aad ku muujiseen dal aan dadkiisa ka soo qaadba 150 ama 60 aan aqoonsanin waa dal aan horumar gaarayna waa shimbir isku dayday inay duusho hal baal la'aantiisa marka kaalintiina waa loo baahnaan doonaa waana ku mahadsantihiin intaana fadhiisana waxaan rabi lahay Doctoressa Zahra Maxamed Axmed inaan soo dhaweeyo oo iyaduna ay ka hadasho
kaalinteeda inay ka hadasho waa la socotaan doorashada wiilkeeda in laga dilay waana ka xunnahay maarbuullaha bila wax laga naxwaayo waa qof uu u dagaalamo xuquuqul insaanka waa qof u dagaalamo gabdhaha waa qof u dagaalamo dumarka yacnii dadkeena dadaalayo oo raba inay wax qabtaan maalin kasta saas in ilmahooda looga dilo loo dhameeyo oo annagana aan ku fiirsanno xaq ma ahan marka ayaduna waxaan rabnaa maaragtay runtii inaan aan u muujino inaan aad ugu walacsannahay aan u garab taagannahay I will take this opportunity to translate this into English. I am introducing the next speaker, who is Zahra Mohammed Ahmed. She's with SWD DC, which really looks at it's the Somali Development Center, Women's Center. Zahra is a human rights defender. She also fights for the rights of women and girls. She's a very vocal, highly prominent woman. And it's very sad that her son was recently assassinated in Mogadishu. And prominent women who speak on behalf of other women and girls who are human rights defenders, who are gender advocates, end up having their children killed. She is the second mother who has lost her child in a brutal fashion. And this is something that happens to women in this country who decide to fight for their rights and their rights of their sisters. And we express our condolences. We feel very disturbed by what has happened to Hassan, who was really also a very upcoming leader, inspiring, who had generated jobs, income for the youth, who had a clear vision of where he wanted to take the youth. And it's very unfortunate that in this year we have lost so many sons who are born to such great women like Zahra. Please welcome and accept our condolences. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Marka hore waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto aan u mahadceliyo intii kala qayb gashay waa mahadsan tihiin ayga duubina ka duubinina waa idin mahadcelinayaa.